war degdeg ah. Ilaahay u naxariistay waxa daqiiqada ka hor magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ku geeriyooday Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Cali Qaliif Galeyd oo maalmahanba magaalada Jigjiga ku sugnaa. Cali Qaliif ayaa xanuunkiisa wuxuu ahaa mid lagu soo booday. Daqiiqada ka horna waxa xaqiijiyay geerida Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya dad la joogay markii tii Rabbi ay u imaaneysay. Ilaahay ha u naxariisto Cali Qaliifka.